warsaxaafadeed kani oo uu soo saaray xisbiga mucaaradka wucud ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay heegan iyo diyaargarow adag galaan isla markaasina ay dalka ka badbaadiyaan xukuumadda hadda talada dalka haysa. Sidoo kale xisbiga mucaaradka wucud waxa uu warsaxaafadeedkiisani ku xusay in wadahadalladii iyo murankii siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa ay sabab u yihiin inay burburaan madaxweynaha Soomaalilan Muuse Biixi Cabdi iyo shakhsiyaad kale oo la garab ah. Warsaxaafadeedkani qoraalka ah ee uu soo saaray xisbiga wucud isla markaasina uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga wucud Maxamed Aadan Axmed ayaa ugu dambeyntii loogu baaqay taageerayaasha isbahaysiga labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland waa wucud iyo wadaniye inay heegan ahaadaan isla markaasina diyaar u ahaadaan saacad kasta oo loogu baaqo mudaharaad iyo awaamiirta kala duwan ee ka soo bixi doonta xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Wa Maxamed Axmed Cabdillaahi Maxamed Xudeyfi, Telefishinka CBA, Hargeysa.